waxa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ka soo degtay wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaabe, kaasoo si diiran ay magaalada ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka waxaa qayb ka aha ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxa uu kormeeray dugsiga tababarka ciidamada booliska Hirshabeelle, halkaasi uu kula dardaarmay dafcadii saddexaad ee ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle oo iminka tababar weli ugu socdo xarunta ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada halkan lagu tababarayay waxaa ii muuqatay idoon tababarkii laydiin xirin inaad meesha loogu talagal aad joogtiin. Waxaan qiraynaa macallimiin aqoon u leh qaabka wax loo tababaro inay maaragtay dugsigan wax ku tababaraysay, idinkuna aad aheedeen arda aad u wanaagsan oo wixii la baray sidii loogu talagalay u qabta inaad aheedeen. Meesha aad hadda joogtiin waxay u muuqataa iidoo xilligii laydiin xiraayo kaleentood waayay, sidii loogu talagalay ayaad u qaadateen daruustii laydiin siiyey. Idinkana waad ku mahadsan tihiin. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyana waxaa sugo waa ciidamo. Insha allah mudane guddoomiye ku-xigeen gobol, insha allah aadan ugu faraxsana qaabkay wax u barteen. Berri waa inaad u keento geel loo keeno abaalmarin la siiyo horta intaan la gaarin xiritaanka diiwaanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise ayaa soo dhaweyn u muujisay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaabe in uu dib ugu soo laabto magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Waxaa maanta noo soo laabtay madaxweyne ku-xigeenkeennii halyeyga Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarafoonka si uu laba kelmadood uga yiraahdo safarkiisii. Ku soo dhawow mudane madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa waxa uu ka warbixiyey safarada kala duwan uu ku maqnaa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybeeda kala duwan sidaad nagu soo dhaweyseen. Aniga wafdiga ila socda waa ka mahad celinaynaa, waana wax laydinku yaqiinay soo dhaweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastaa timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furanood ku soo dhaweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad ogtihiinba in muddaan ka maqnay aniga caasimadda, markii ugu horreeyay qaybo ka mid a Hirshabeelle fatahaada ay ka dhaceenan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteenan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulilah ilaaha ma haddaas iskale, hadday howlihii un isu soo dhadhawaadeen dhibaatadiina bulshada ay ka yaraatayna. Waxaan aaday safar dibadda ahaan aadoo dalka Turkiya aan u aaday, waa soo laabtay Muqdishan in muddaa joogay iyo dhinacaan kaleentood anoo ka shaqaynayay degmooyinkan sida Balcad iyo Warshiq iyo Cadale, arrimaha amniga ka jira iyo anagoo ka shaqaynayay iyo howlaha arrimaha bulshada qaybo ka mid a. Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay, intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay. Waxaana isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo in laga shaqeeyo, haddaan amni la helin horumar ma imaanayo. In amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay insha allah haddii la raalli ka noqdo. Nimankaa nabadiidka ahe dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballannay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa soo dhaweyntiin iyo dadaalkiinnii iyo muddadii aan ka maqnayn caasimadda. Sidaad hadday abni tahay, hadday horumar tahay, iyo hadday arrimo bulsho tahay, intaba aad isaga kaashateen waad ku mahadsan tihiin. Mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iskaashigiinna waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Bulsha hadday sidaan isugu xiran tahay waxay gaaray horumar dhaba. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Star TV, magaalada Jowhar.